wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda soomaaliland marwahinta jaamac xirsi gaani ayaa si ballaadhan maanta loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka sanaag ee cerigaabo waxaana wasiirka duleedka magaalada cerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo dadweyne tiro badan iyadoo madashii soo dhoweynta wasiirka ay ka hadleen xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag iyo isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka sanaag iyo weliba guddoomsada ururka haweenka ee gobolka sanaag oo dhammaantoodba wasiirka gobolka ku soo dhoweeyey wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo inuu soo booqatay oo ujeedadeedu ahayd inay ka qayb gasho nabadaynta degmada ceelif weyn shaqo-gelinka ka dhexdhacday labada ardaa ee walaalaha ah islamarkaana usoo doonaysa inay u kuur gasho xaaladda gobolka sanaag islamarkaana doonaysa inay bal wasaaraddii maadaama ay gobolkii soo dhex gashay inay waayaheeda iyo wixii ka jira iyo shaqadu say u socoto ay sii aragto waxaan leenahay kusoo dhowow sacaadatal wasiir inda jaamac xirsi gobolka sanaag afka haweeynaha gobolka sanaag waxaanu halka maanta kusoo dhoweynaynaa wasiiraddayada qaaliga ah hinda jaamac gaani oo aanu leenahay soo dhowow aad iyo aad baanu u faraxsannahay hambalyaanu leenahay waxaanu leenahay wasiir kusoo dhowow gobolka sanaag iyo haweenkaagii iyo dadkaagii wasiirka aanu leenahay kusoo dhowow gobolkaagii kusoo dhowow degmada cerigaabo aad baan noogu faraxsanahay inuu wasiirku noo yimaado isagoo degmooyinkii kale muddo dhowr cashaa ku sugnaa waxaanu soo dhoweynaynaa inuu isugu nimid halkan wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska wasiir hinda jaamac xirsi oonu kusoo dhoweynayno gobolka sanaag waxaanu leenahay soo dhowow wasiira waxaan leenahay soo dhowow boqolkiiba boqol kusoo dhowow afar kusoo dhowow gobolka sanaag waxaan ahaa degmada cerigaabo oo haddeer aad soo gashay aad baanu kugu soo dhoweynaynaa waad ku mahadsan tahay howlaha aad soo qabatay shaqada eelafayn ka dhacday oo aad maanta afar maalmood haddeer ku howlanaydeen sinkiina aad joogtay ka dhacay oo halka aad ku furay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay gobolku waa nabad waa nabadgelyo wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska marwahinta jaamac xirsi ayaa dhankeeda ka mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada cerigaabo iyadoo weliba sharaxaad ka bixisay ujeedka socdaalkeedu daaran yahay waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee kadiska ah runtii aad iiga dhigteen ee aanan ku talagelin aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahanna gudihiisa ku sugnaa maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii sidaad ka dhawaajiseen waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada ceelaf weyn alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sidaad la socotaan shirku shalay buu furmay wuxuu runtii u socdaa si aad u qurux badan oo lagu diirsado oo is-afgarada oo nabadgelyo ah ayuu ku socdaa waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay idinkana waxaan idin leeyahay qaybtiinu way bannaantahay qof walba inta buu ku leeyahay ka qayb qaata insha allah inagoo isku duuban aynu arrintaa dhammaystirno intaasi kadibna waxaa wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada cerigaabo iyadoo kormeer ku soo martay xarunta wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska wascid muuse faarax warbaahinta badda cas tv cerigaabo